مدحوين كحجين كصومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي يوفتي وسيرهور كعيا يا وحي كقب جلن مناسبة قارن لوجو رورين يجدد كابارو هاي سامين كردغن حبها كوتيتن قبل كان أوضل iyadoo munaasabada dani ka dhacday hoolka dawladda hoose ee magaalada Boorama munaasabada dani ayaa waxa uu goorayntii ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Boorama Umar Ilaahay Jimcaale waxana uu yiri dankiisa isaguna waxa madashani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax wasiirka wasaaradda hadal badan oo kalmoon maayo waxa loo baahan yahay wax la qabto waxaan kaliya tilmaamayaa ganacsatada magaalada wixii gobol ahaan iyo degmahaan aanaba ku helinay inaanu qaadnay oo ay ugu horeyso raashin qof dadka meesha laga sheekeynaya maaha dad raashin karsan karaaya waa dad halka waddada ugu dhow ku soo hiranaya runtii caasimadahana imtixaanka waxaa ku jira waa caasimadaha dadka ruxaatin qanama xoolahood iyo iyaga isla liitaan imtixaana ku jiraani ma jirto shalay ka soo baxday gobolkiina isagoo ku dhawaaqaya gudoomiyaha gobolka dhibashadii ugu horreysay ee dad bini'aadmiya baahi iyo cunto la'aan biyo la'aan ay u dhintaan markii ugu horreysay runtii kolley aan u itaan garanayaba maraha baahi noocaas oo qaada sabanada iyo sabanada maynaan maqaqin iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici isku soo wada duuba munaasabadani ayaa waxa ujeedkeedu daarnaa u kaalmaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal wa Cabdillaahi Daahir Wacays telefishanka madaxa bannaan ee Bulsho TV magaalada Boorama